بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحابه واجمعين. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان إذن سلام خيارتي ذا رمضان مبارك الملك صد عالم كتشوكتي رمضان كريم سيتين حالة دينك ورمى ها هيسين أين بليس فضلا ولا لا دا نقول عصب تحي شانلك سبسكرايب نوصار انت سبسكرايب اي صار تدمانتينا الهي اجر اي حسنات هذي قصيو ان فيديو غان حتى كاشي لايك صار فيديو غان حتى كاشي اصحابتا دا لشير كري ان لايك تحني كي لوبن حدي اد فيديو غان ربتيد اما ري اد ربتيد انا كدني بتيد فهم كومنتي قلنا وصوقر وحد يعني كفهمتي بإذن الله تعالى ان انت وحدر وحربنا إن المسحسوس إنه إن رمضان تحي إلى بديه دعوين كل بتصدق قرآن كل أقريه إن محمد قرآن صدق هذا اللي بحصده إن مسلم نسكو كرجاره إن متى سنة وإجوانه أنا كنت أرسلني ولا شيء. أوكي حتى أن كسو قد بقى أنت وحدر موضوع عن كله إن أنا حاوه إن لا صار فرستي وحربنا إن أنا كهله أما أنا كهذلنا إن قط نع أسكتوا بنا كم هذا له إن تذكر صمالي دنا إن وحنا قمنا لبيتوين بدن اسمنا أقول إن تذكر نقار وحوب حسين ولدت أغنته إن تذكر قار وحده هن إن بوفس dadka qaar wax dhan kha khair in af Soomaali ahaan markeen ku hadalno in laakiin mu ogtihiin wadamadan in magac waxaanu kasta cudur badan in qoon ama waxba in u arki jirin inay jiraan in magacyo ugu sameysteen tusaale ahaan dadka in bini aadamka mar walba wuxuu maanta siraadiya oo kalato ya in qofna wajiga kula dhaqma qof kalena wajiga kula dhaqma ya in la do personal disorder ama two personal inu qabo saddex kuwa qaba jira three personality four personality qof uu naagsan yahay qof uu xun yahay qof uu ka farxiya qof uu la kaftama soo wax fahamteen ma marka mowduucyadaasi mowduucyo la mid ah ayaan rabnaa inaan ka hadalno aadiyad muhiim ah mid labaad ma ogtiin inay jiraan dad in adigu ku nabcayn laakiin waxa haysatid iyo waxa gudid haddii ilmo tahay haddii in irsaaqad kala tahay jecleen inaadan haysan oo nacab suu heli kara qofkaas oo kala taagan ya oo xuquuqad calaasho uga jirta ah لكن أبيك قف أنت هذا شخص أنت هذا كسوقات كافي أنا وكل إنه وحبي قبل أنا لكن تاجين كافيه سهر كان كجرت سوا حكرتين معه مركا إن أري ما نوع سوق لا أنا وحبيني إن قف كل عاويه إن قف كل شيء كيو أوكي ما نهرت وحديك شيء كينشر إيدك شيء كي إن لبتوين ك قربها المها كاهزتا يواردينت وحالا قيابا هو يوكستا يا إني استرادو تندقين كسوقات إن هولن يا المي إيضان لطشن ومحبس مينن وزكول كودا لسو هادلين بي بحيسا حنون نادي كمي دا قبتا لسو عيا لكن قفتر ينسل ماله أما قفها بنسل ماله سوحا قارت ما فهمتين المين تيلا أردويف ديارد بجرانسا أفريكي كريد أما كيني كيسي أما صومالي كيسي أما صوت أفريكي كيسي أما زمبابوي كيسي أما زمبيبوي كيسي عنوكي إن سيغون سيفي حانو لقب سنرك وحوغا ير لقب سنرك اللغة دي فهم سواحي لها دي الوالي دي واللغة داكا اللغة تركان اللغة لها دوكان اللغة لها إن حوغاير الصومالي حوغاير اللغة ودن كوجوي هورن ويقاني حقا حوغاير اللغة كلا كبرتي
baa laga yaabaa in haddana la xaado xarabaha haddana waxa lagu sheego lahay ilmu xagan bay wax ku baranayaan saan bay yeelayaan xagga sikirti hey waxay la degtay waa kasoo qaad yeman bay tagtay ama ms waxay tagtay egypt bay tagtay xoogaa yar bay joogtay luuqad carabi ba haddana cunuga bartay wiif haddana waa ka dhaqaaqday turki bay la tagtay wiif way kasoo dhaqaaqday ingiriiskaa la timay meeqa luuqadood ama meeqa maskax baa wiilkaas cunugaas ama gabadhaas ay leedahay ya okay marka ilmihi markuu hallaabo amaba u xumaado amaba isbeddel ku yimaado oo xanaaq miro noqdo oo cuqtad ku dhacdo oo qalbi jab ku dhaco oo haddana ayn wax fiican la siinayn hooyooyinkiisan caawinan ama abayaashii caawinayn ilmuhu marku wax u baahdo oo aab wax u baaray $20 waxaa soo baxay waxaas ilan wuxuu jiro waqti waddan uu jaaniskaas haysto soo waxaa garata maaha ilmihii waddanka ku dhasho kale maaha maanta ile waddanka xataa kuu ku dhasho way laxaan jireen ilmuhu inuu ilmaha kale ka maseero deriska ah oo arko cunug yar oo iido kaleeto dhar cusub loo soo gaday kaba loo soo gaday maxaan ku dhahay baskii loo soo gaday halka waxa lagu tartamaya gamka markaa usoo gadi gamka gudihiisa gameam ku jirjiray ku tartamayaan playstation buu ku yiri hooyo waa rabaa ama aab waa rabaa waad usoo gaday playstationka markaa u keentid wuxuu rabaa gameku ku ciyaarlaa gameku ku ciyaarlaa lacag kaa raba lacagta markaa bixisid taas waxay jirto waxyaabo kaleeto oo ay ka helaan ciyaaladu oo iskugu faanaan markay online ku jiraan ay sii rabaan soo waxaa garata maaha marka xaaladu way adag yihiin ilmahaas marka lacag aada u diidid muxuu sameynayaa inuu sameeyo side hustling inuu derbi inuu lacag isku dayo inuu soo shaqaysto de mana shaqaysan karo waa cunug yaro 10 jir ama 20 jir ama 13 jir ilaa 15-16 mi markii gaaran waa shaqaysan karaa wadamadan laakiin waxaa la siinayaa lacagta qofka weyn la siinaya haafkeeda la siinaya anig dubcana waddankaa joogo saas ula dhaqmaan lacagta haafkeeda la siinaya laakiin lacag waa la siinaya meeshaan 20 ku shaqeynaya 10 la siinaya meeshaan 10 ku shaqeynaya 5 baa isaga la siinaya meeshaan 5 ku shaqeynaya isaga $2 bar baa la siinaya ma fahmtan idinka waxaan ka wada anyway wuxuu sameynaya inuu kuwa balaayada gada inuu cunugii la saaxiibo si uu wax ku helo lacag ku helo soo waxaa garata maaha muwadaba wadii usii dhiibisaa cunugaas markuu wuxuu noqonaya in nolosha ka dhaco inuu waxbarashada noco soo waxaa garateen maaha markuu waxbarashada noco oo noloshii ka dhaco wixii leeda ilmihii waa iga hallaabay ama aabihi wuxuu leeya ilmihii waa iga hallaabeeno waan fahmi lahaa ilmahan meel u socdaan meel ka socdaan maxaa ka qaldan maxaa ka siiya wax walba waa sii meel banki dalxiis baan mariyay kan baan mariyay laakiin ilmihii inuu mentally and physically hooyadii u dishay aabihiin u dilay mays oga sax garateen maaha marka intaynan arrinkaa ku kicin ama wax lamid aynan samayn ka waran haddaa meeshuu joog ku daysiin irsaaqad ilaah baa bixiya ilmahan maalinta xab iyo biyo ah ilaahay calooshaada hooyo walba calooshaada ilmahan ilaahay ku beeray baa loo qoray wax kastuu cunayo wax kastuu cabiyo meeshuu marayo wuxuu dhalayo waqtigu dhimanayo maalintaas u qoranta saxiix waaye taas waa ogtihiin idinkaba waa ogtihiin yacni qofna inaan qofka ka horistaagi karin wixii ilaah u qoray ama uu qadaray saxa garata maaha ka waran haddaa ku korsatid meeshaas ilmahaas ood haysatid oo wax ku bartid ama diini bar ama maadi bar wadoogta khasaba iskuulada wadamadan inu joogno westernka la dhaho laysku dhaho ama yurub ha noqoto ama america ha noqoto ama asia ha noqoto ama australia ha noqotee ya marka soo kama fiicna inaad isku daydid in aa ilmahaadii wax kuu bartaan maskaxduna u degto ya ilmuhu wax maskax degan bay wax ku bartaan sida iyakana adigu leeda lu madax baan ka waashay alla saan baa noqo isagana waa kaa daran yahay soo wax karta maaha cunug subax walba alasiida la kicinaya haddana markuu meeshaan la qabsado haddana aada meesha ka bedelaysid oo haddana meel kale u bedelaysid oo haddana meel kale u bedelaysid oo haddana meel kale u bedelaysid ya adaan nolosha cunugan ka riday ha la yaabin hadduu duurka galo adaan noloshaan gaarsiiyey wiilkan ama gabadhan ma fahamta maxaan ku dhahaa inay daraag galaan idinkaa ku kalifay oo daraag gadaan waxaad ugu kalifisiin waxma siinaysiin ma fahamta lacagta ayuu taas kugu tabacday ama waxaad awooddaada ahayn baad ku gadatay
oo fadhigii ama sariirtii ama washinki ama fridgekii baad damacdaynaa iska soo bedesho, ilmihiina inaa qadiso oo baasta qurna siisa, baastada baasta magic ama baasta niro qof walba suu u yaqaano, baastada labada daqiiqo lagu kariyo, ilmaha waxaas cunto ma noqonayaan waa may. Ilmuhu waxay u baahan wax fiican inay helaan si ay wax u bartaan. Calooshood markii u buuxdo bay ilmuhu wax baranayaan, maskaxdood markay u degan tahay bay ilmuhu wax baranayaan. Mafahamtay? Oo adiguna ah ka nasanaysaa, mafahamtay? Laakiin adigii iyaki buu isla waalateen, adigana 15 personaal baa tahay, cunugina 15 personaal baa ka dhigaysaa, mafahamtay? Aabihii isagoo Norway kuu jooga ama Holland kuu jooga ama Sweden kuu jooga baa waxa lagu leeyahay Ingiriiska waxaa ka shidan taksiga. Waa baxaya taksiga laa noqonaya kruf Ingiriisku imanaya, mafahamtay? Ilmihiis warka ma hayo, naagtiis warka ma hayo, noloshiis warka ma hayo, sax karteen ma? Marka Soomaaliyeey sidee waxa la Soomaadu ku maamado, sidee xogo loo xagtaa ilkana kulamad galaan ubadkiina idinkaa gacanta ku gubaysiinay ka daaya walaalayaal, oo ilmaha dhegaysta, oo ilmaha maqla, oo ilmaha u mahadceliya, oo ilmaha waxaa ku tiraahdeen hooyo wax yar wanaagsan uu sameeyo, hooyo waan kugu faraxsanahay, hooyo wax wanaagsan baa samaysay, abaalmarin sii guriga markuu kaaga shaqeeyo kale, laba dollar shtaa meel dhiga dheh, bar ilmaha xataa sida wax loo seef kareysto oo lacag loo ororsado, wariya waxaasa kaaga bana hooyo markuu dhaho shaqeyso ku dheh, shaqeyso markaad leedahay gurigu kaaga shaqeynaya, gaariga dhaqoo kale dhehsa, mafahamtay? Maanta guriga adigu weyna hagaajisid, guriga xaaqadid oo vacuum gareysid oo musqulaha soo dhaq oo weelasha dhaq, markuu intaa sameeyo $5 ama €5 mafahamtay? Ama $10 meel dhigo dheh, waad kala fahmaysaa ilmaha xataa caqligooda kii wax lasoo saarsa noloshi mustaqbalka yeelan kara iyo kaan yeelani, waa fahmaysaa? Kaad siisa $5 waa inaa kula xisaabtantid bishii markii la gaaro $5 siisay, $2 siisay, adigu waa ogtahay intaa wax siisay, isku dardarso, ma fahmtay? La xisaabtan waxaada aawi lacagta kaal bankigan kuu soo furaya kuu geynaya, bankiga markaa geysid wuxuu isku arkayaa nin waxtar wax qabsaday, maalin kasta wuxuu xisaabtamayaa inuu wax badan sii samaysto, wuxuu fahmayaa xataa inuu noqdo ciyaalada joornaalada gelgeliya boostooyinka dadka u geliya, lacag baa lagu helaa ciyaalada, waa ogtihiin? Su lacag ku sameeyo, moor lacag ku sameeyo, markuu lacagtiisa urursado wax aad rabtid urso, shaqeyso aniga iga shaqeyso, aabahaaga shaqeyso, guriga habartaa kasoo shaqeyso, guriga abti kasoo shaqeyso, guriga eedda kasoo shaqeyso, guriga adeer kasoo shaqeyso, ma fahmtay? Maxaad ii qabtaa dheh ya maalinta sabtida ee xadi ka faa'iidaysa hooyo, waxay u noqonaysaa isaga waxtar, wuxuu isku arkayaa nin meel sare gaaray, ma fahmtay? Maxaad dhisaysaa maskaxdiisaa dhisaysaa adugu, ma fahmtaadi? Marka haddaynu ilmaha maskaxda ka abuysuno goormay dhismayaan, goormay noqonayaan ilmihii mustaqbalka? Soomaaliya wuxuu qaban lahaa ila anagu maanta waad ogtihiin meeshaan joognay, soddon sano waddankeenu wadoonsan yahay, ilaaho ka bedela saan maahane, wax wanaagsan oo soo socda oo wadankii aan ugu soo cararnana male, maalin kasta dhibka way taagantahay, maalin kasta waxaan maqlaynaa, waxaan arkaynaa dad wanaag kasoo duubay, waan arkaynaa dad xumaan kasoo duubayna, waan arkaynaa wadanka, laakiin ilaahay baa wax og, wax walba uu jira ilaahay baa og. Si waxa fahmtay maa inagu qurb aynu kaga noolnahay maanta, si waxa garteen maa. Marka walaalayaalow, waxaan waayay inaan sameyno inaan noqono united, dad isku xiran, keeni qoys jooga, keeni Canada jooga, America jooga, keeni Europe jooga, keeni Asia jooga, keeni Carabaha jooga, keeni Afrikada kale jooga, ya inaanu keeni Australia jooga, keeni New Zealand jooga, inaan dad isku xiran noqono, sax garateen maa? Is-og maantii adduunkan horumaray update ku ah update-ka sida wanaagsan, maaha sida xumaanta ah, maaha inaan dadka ceebahooda iyo xumaantadooda aan ka raadina dadka kaleeto, ya because marka adiga xumaan dad ku maqanta adna aad utaad il ku maqan yahay, qof walba ceeb bini aadan raadiyo ilaahay ceebihiisa banaanka soo dhiga, sax garateen maa? Marka ceebaha guryaha iyo dadka kale intaad Soomaaliya iska daysana ku maqantihiin, iyo noloshiina iskugu maqantihiin, iyo reer hebel inaad isku ceeda iskugu maqantihiin,
ama gabar kasta iyo nin kasta oo xaafle uu naakale reer gabar kale oo nin kale qabo uu nuto wax ka sheegay uu ku maqan yahay gabadhuna ku maqan tahay reer naakale oo reer le oo xaas ah inay ceebaheedasa raadiso ama xumaanteeda raadiso ugu adigana adiga taadana kugu socoto waa lagugu maqan yahay marka walaal adoon intaaba samaynin uu intaaba gaarinin oo dhibaatadaas oo dhanba dhicin noloshaada ku faraxsano wixii alla ku siiyo ku faraxsano waxaa haysatid ku faraxsano haddaa maanta qadid ku faraxsano haddaad dharagtid ku faraxsano ilaah ugu mahad celi isaaqad alla ku siiyo ilaah ugu mahad celi haddii aadan waxba helin ilaah ugu mahad celi sax garata ma because ilaahay ba adduunkaana keenay ilaahay ba soomaali naga dhaliyay miya anugu doortay inaan soomaali ka dhasho may adugu miyaad dooratay inaad soomaali ka dhalatay may yaa inoo dooray ilaahay baa noo dooray miyaad dooratay adoo qabiilkaa ka dhalatay inaad ka dhalato may anigana ma dalban qabiilkan ka dhashay inaad ka dhasho waa wax alla ii dooray waa inaan ku faraxsanaadaa aan ogahay yani meeshan ilaah baa ii dooray alxamdulilahi rabbilcaalamin dadkan ilaah baa iga dhaliyay alxamdulilahi rabbilcaalamin dadkan ilaah baa iga beeray alxamdulilahi rabbilcaalamin ama ha xumaadan ama ha fiicnaadan waa dadkeygii waxaa horena soomaali ugu maamaaday jiirkii lahaye jirida kama qoslo qof jirkiisa saas lahay mu qosli karaa gowska dambe ka qosli karaa waa may jiirkii lahaye jirida kama qoslo marka inta isleedin qof baa wax qabanaya haddan xumaanintadka raadinaya sida dadka youtuberada aan arkay oo kaleeto maalin walba dadka kaleeto falanqaynaya ku maqan maalin walba wixii saxada la soo yara dhuusadii soo yartaba youtube la imaanayaan dhahayaan oo iska dhigayaan haddana dad wax qabanaya oo haddana ceebihii wada oo sawirada dadka soo qaadanaya oo fiidiyoyo dadka soo qaadanaya oo codadka dadka soo qaadanaya anigu waxaan gelin waaya waxa usoo dira dadka codadkan iyo bigjaradan usoo dira waan ogahay bigjarada qaarkood inay iska free yihiin oo qof walba bigjarkiisa usoo dhigta social media laakiin codadkan laba qof oo brifad isku direen dadka u dira ama ku helaan waan garan waaya ma fahmteen adinka marka anyway hadalyaana kusii dheeraanin meeshaana iska batacbataadhihiin aynu dad isku tashta aynu noqono hooyo kasta iyo aabo kasta oo wadamadan qurbaha ku nool waxaydi ku dhiirgelinaya ilmihiina ogaada oo ilmihiina ka warqaba oo reerihiina ka warqaba inta idinku guryihii dad gurye kale dad kale ku maqan tihiin gurigiina lagu dhex jiraa waxaa laga yaabaa gabar kale ee hooyo caruur leh gabdho dhashay ama wiilan leh in hooyo kale oo saaxiibadeeda ama dariskeeda ama inaadeerteeda ama inaabtideeda inay ku maqan tahay inay caydeeda raadiso iyo ceebeeda raadiso ay ku maqan tahay balse ilaahay wuxuu qadaraa inuu iyada gurigeeda ka dhaliyo ma fahmteen gurigeeda ay ka bilaabato oo gurigeeda reerkeeda iyadana lagu maqan yahay oo gabdhihii ka ciyaala suuqoobaan oo ilmaheeda wiilasheeda ka ciyaala suuqoobaan dadkan waxuu u sheekeynaysaa wiilkeega wiil fiican waaye jaamacaddu ii aadaa dugsi sare ii aadaa dugsiga dhexw ee aadaa gabadheeda waa ii shaqeysaa gabadheeda sharaf bay leedahay gabdhaha kale maxay ka dhigeysaa wax qurmay waa tan cidhuuxi waaye waa tan waalan waaye waxa laga yaabaa gabadheedaas gabadha ay caanaysa gabadha kale ay dhashay waxaa laga yaabaa gabadheeda inay ka wanaagsan tahay ee ka sharaf badan tahay ee ka aqoon badan tahay ee ka maskax badan tahay ee ka aqal badan tahay ee ka diidnamo badan tahay mase waxaa garateen maaha laakiin iyada maxaa alla tusay dadka kale ceebtiisa alla tus teeda ceebteeda iyada gurigeeda hoos taalla ama ninkeeda iyada dhex taalla alla ma tusin waxaa laga yaabaa ninka nimanka ugu doqonsan inay haysato sax garatay maaha laakiin ay ku maqan tahay gabar kaleeto oo sharaf leh oo nin xushmad leh oo nin qadarin leh oo nin karaamo leh u qabo inay isku dayd inay baabi'iso reerkaas ama ay reerkaas kala geyso because way kuu quur la'day nolosha way kuu quur la'day ma kuu quurto qofku bini aadanka waa inuu horta kow qalbigiisa iyo nafsadiisa ku kalsoon yahay markuu adiga wax ku quurayo waa inuu isagu wax isku quuraa ani markaan wax isku quuro baa adigana wax ku quuri karaa markaan anigu nafsadeeda ku kalsoonaado baan taadana ku kalsoonaan karaa noqon ku qiri karaa inaad gabar wax garad leh tahay inaad gabar caqli la tahay inaad gabar damiir la tahay inaad gabar karti leh tahay sax garata maaha marka anigu wax qabsado baan adiga xataa wax ku qaban karaa soo ma garan marka anigu meel isa saaro baan ehelkaada iyo aniga ehelkayga waxtari karaa laakiin anigoo waxbaba ahayn inaan kugu maqnaado oo noloshaada ku maqnaado oo gurigaada ku maqnaado ya waa ii doqonino mase waxaa garata maa midda kaleto gabar kasta oo soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa gabar kasta oo soomaaliyeeday kartibaad leedahay dadnimaad leedahay waxaa tahay hooyooyinka ugu sharafta badan baa tahay gabar soomaaliyeed
waxa tahay hooyooyinka maanta iyadoon cunno waxba siinin meel iska soo saari karta kartida alle ku sii darteeda dadnimada alle ku sii darteeda ilaahay haddana muslimkaa dhigay ilaahay soomaali kaa dhigay ilaahay qabiilkaa ka dhalatayba kaa dhigay ya ku mahadnaq ogow inaa adiga qof kaa sarey uusan jirin ee aad naag walbo gabar walbo ay gabdhaha ugu saraysid hooyo kastoo aad gabdhaha ugu saraysid naa kaa hooseysa weligaa haysdhiin qof baa kaa hooseeya weligaa haysdhiin qof baa kaa liita oo adigu xataa qofaan waxba ahayn waay heblaay waa iga fiicanta heblaay waa iga dadnimo badanta no heblaayo kastoy naa kaa dadnimo badan ma jirto naa karti kaa karti badan ma jirto ogow noloshaada isku duwo ku kalsoonow qofkaa tahay ku kalsoonow waxa aad tahay ku kalsoonow wuxuu alle ku siiyey ku kalsoonow awlaad haddaa haysta awlaada alle ku siiyey ilaahna ugu xamdina soo waxa karta maa dad baa millionaire maanta oo aanan haysan awlaad dad baa awlaad haysta laakiin waxba haysanin wax laga yaaba caawa inuu qado berin uu xelo haddana wuu ku kalsoon yahay soo waxa karta maa ku kalsoonow waxa haysatid ku kalsoono wax kasta ood haysatid inaad awoodna leedahay uu ilaahay muslim kaa dhigay ya uu ilaahay ummadii nebi maxamed kaa dhigay uu gabar kaa sareysiya qof kaa sareysa uusan jirinin intaasaan hadalka uga sii baxayaa waxaan idinka codsanayaa hortay mahadoo dhan allay u sugan tahay dhammaan qof kasta oo ka mid ah asxaabta igu xiran oo subscribe-ka ii saartay youtube-ka aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mahadahadin gaarto in ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga addoonka kaliisa u mahad celinay addoonkayga addoommadeeda kama mid aha waa mahadsantihiin dhammaantiin anoon idin kala garanaynin ehel iyo qaraabo iyo asxaabba aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta dambe oo nagu cusub pliis haddaa hore noola joogtana subscribe noo saar haddaad nagu cusubtaha channelkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaaga kala gaarsid subscribe noo saartid liked waxayga dhiirigelinaysaa inaan maalin walba saan idin soo hor fariisto oon halkan aan idinka sheekeeyo oonaan ku wada hadalno oon ku kala warqaadano waan kuna mahadsan tahay inta hore igu samaysay intaas inta kaloo ku cusubay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo ra'yigaaga inaad kasoo gudbisatid fideoyadeedana aad daawateen aad baan u mahadsantihiin waan idinka codsanayaa haddana aad baan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.